gabadh ayaa waxa ay guursatay nin magaalo ka ahaa amiir gabadhaasi waxa ahayd nin aad u jecel amiirkaasi daacadbay u ahayd wax walbana way u qaban jirtay ilaa uu amiirkii ku qancay dhaqankeeda iyadoon wax dembiya ka gelin oo aad u ixtiraami jirtay ayaa waxa ay isqabeen muddo 10 sano ah tobankaasi sano aad ayay isu ilaalinaysay oo weligeed ma ayna khiyaamin isaga laftiisuna ma xumaynin maadaama ay gabadh wanaagsan tahay dhaqankeeda iyo akhlaaqdeeda wanaagsan iyo tarbiyadeedaba uu ku qancay haddaba maalin maalmaha ka mid ah ayaa waxa dhacday wiilka tirsanaa dadka magaaladaasi ku noolaa ayaa waxa uu sameeyay qalad qaladkaasi oo ninkii amiirka ahaa aad uga xanaajiyay ninkii amiirka ahaa ayaa waxa uu go'aan ku qaatay inuu wiilkaasi ku rido xero ay aydu ku xidhnaayeen ay weliba dad cun ah oo gaajaysan ninkii aydii dacunka ahayd ayuu xareeyay halkii baana lagu cunay intii kadib wuxuu go'aan ku qaatayba si ay dadka qaryada deganaa uga cabsadaan in qof walba oo dembi gala uu halkaasi ku ridi doono dadkii qaryada deganaa ayaa go'aankaasi cusub aad uga warwaray badankoodu ma ay rumaysan oo waxay is yiraahdeen kolley waan uga cabsiinayaa oo waxaan wax macquula ma aha balse xaakimkii waa uu dhaqan geliyay go'aankiisii oo si ay dadka tuulada deganaa aad uga baqaan wuxuu sameeyey nin wasiirkiisa ahaa oo qalad sameeyey ayuu aydaasi dad cunka u xareeyey waa sida ninkan hadda madaxweynaha ka ah waqooyiga kuuriya ee ninka wasiirkiisa ah madfaca ku riday dadkii waa ay yaqiinsadeen maadaama oo wiil dhalinyaro hortooda ay loogu xareeyey oo halkii aydu ku cuntay oo haddana nin wasiir ah lagu riday aydaasi dadkii shacabka ahaa ayaa aad uga warwaray oo aad uga baqay qof walibana wuxuu is yidhi haddii aad qalad gasho halkaasi ayaa lagu ridi doonaa kolley haddaba arrintii ugu yaabka badneyd waxa ay ahayd ninkii xaakimka xaaskiisa ayaa qalad yar ku dhacday qaladkaasina weliba ma ahayn mid ay ulakac u samaysay waa qalad ka dhacay buu ahaa qaladkiina wuxuu gaadhay bulshadii magaalada deganeyd oo magaalada ayaa laisla dhex maray ninkii wasiirka ahaa xaaskiisa ayuu qaladkaasi ka dhacay ninkii wasiirka ahaa arrinkaasi aad ayay uga warwaray maadaamay xaaskiisa tahay welibana ay ahayd gabadh aad u wanaagsan balse waxa uu go'aan ku qaatay inuu iyadana halkaasi ayda ugu rido wuxuuna u sheegay inuu ciqaab ahaan aydaasi ugu xareyn doono halkaasi lagu cuni doono gabadhii ayaa waxay ku tiri maadaamood go'aansatay inaad aydaasi igu xarayso aniga oo xaaskaagii ah oo xabiibtaadii ah oo muddo 10 sano ah aadi qabtay oon weliba aan wax dembi aadan igu arag inaan axsaan kuu sameeyo mooyaane qaladkan aan sameeyeyna uusan ahayn qalad saa u weyn haddaba ku odhan maayo idaah balse waxaan kaa codsanayaa inaad muddo 10 cisho ah aad jaanisi siiso 10 cisho kadibna aad igu fuliso waxa uu siiyidhi malaha reerahoodii iyo asxaabteedii ayay soo macaan salaamaynaysaa wuxuuna ku yidhi codsigii waan ka aqbalay markii uu codsigeedii ka aqbalay ayaa waxa ay toos u degtay goobtii ayda lagu hayay ee lagu xanaanaynayay waxaana ka codsatay ninkii washmaanka ahaa ilaalinayay inay muddo 10 cisho ah ay aydaasi u shaqayso waxaana ku amartay inuu arrinkaasi cidna ku wargelin muddadaasi ay ayda xanaanaynayso ninkiina arrinkii waa uu ka aqbalay oo uu ogolaaday muddadii 10 cisho ahayd ayda si fiican ayay uga warhaysay oo way la joogtay oo mar walba cuntada ayay u keenaysay waxay u dhaqaalaysay muddadaasi 10 cisho si aan hore aydaasi loogu dhaqaalaysiin muddadii 10 cisho ahayd markii ay u dhammaatay ayaa ninkii xaakimka soo xaadiriyay gabadhii dadkii tuulada deganaana meeshii way ka soo xaadireen si ay u arkaan arrintan yaab kale meesha ka dhacaysa markii dadkii soo xaadireen ayaa ninkii ilaaliyaha ahaa u yeedhay wuxuuna ku amray inuu gabadhaasi aydaasi dad cunka ah ee gaajaysan uu u xareeyo gabadhaasi si ay u mutaysato dembigii ay gashay si ay uguna waana qaataan dadka tuulada degan gabadhii ayaa lagu xareeyey dadkii oo daawanaya balse aydii way cuni waayeen way si garab fadhiistay aydiina way si garab fadhiisteen ninkii xaakimka wuxuu siri malaha aydu ma gaajaysna ay hadda way cunayaan wax la sugo meesha waa lagu caajisay wuxuuna yidhi caawa markay gaajoodaan ayay cuni doonaan caawa ha la barido markii waagii baryey ayaa waxa uu siri balmeydkaydii soo arag markii uu tegay waxa uu arkay iyadii oo aydii iskaaga hurda aydiina wax xagtina xataa aysan u geysan yaab wuu fajacay wuxuu siri bal caawana ha la barido habeenkii labaadna way la bariday aydiina wax cunto ah lama siin balse ay u gaajoodaan ay gabadhaasi u cunaan way cuni waayeen aydii iyadiina way iska dhex seexatay habeenkiina way la bariday subixii dambe ayaa ninkii xaakimka u imiday wuxuu arkay gabadhii caafimaad qabta oona wax dhibaata la gaadhsiin kadib ayaa waxa uu ku yidhi naa maxaad ku samaysay ayda ay ku cuni waayeen muddo laba habeen ah iyagoo weliba gaajaysan kadib ayaa waxay ku tiri imaqal xaakimow muddo 10 cisho oo keliya ayaan aydaasi xanaaneeyey abaalkaygiina way garteen oo imay cunin balse adiga 10 sano oo dhan baad soo qabtay wax walba oo doontidna waan kuu sameynayay wax dembi aana kaamaan gelin muddadaasi 10 sano dembi yar oon sameeyey ayaa waxaad u ilowday wanaaggii iyo ixsaankii aan kuu soo sameeyey balse aydaasi xayawaanka ah muddo 10 cisho oo keliya oon xanaaneeyey ayay ii ilaawi waayeen oo ii cuni waayeen weliba iyagoo muddo 2 maalmooda gaajaysnaa ninkii xaakimka ah ayaa waxa uu ogaaday go'aankan uu qaatay inuu ahaa mid qaldan habooneydna inuu ka fiirsado gabadhii sidii ayuu ku sii daayay oo iska fasaxay haddaba xikmadda qisadan ku jirta waxa ay tahay inuu qofku uusan ku degdegin xukunka dadka
ايو قف وناك بدن كو سمييي ان ادن كو الاوين ادن كغا خناقين هل مر او قلد ير كا غلو اسبر برنق قلد كانو كا غلي ايو وناغي او كو سو سمييي وحان ايدين رجينيا ان قصدني اد ايدين قنعسي فايده كو جيرتنا اد كلا بخدين حدبو قف وليبو او داوده وحان كا عصنيا انو سي شير غلي او